بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركو غور رئيس كهد الله حوق دلك صوماليات إيو عيدا كا بدبادة قرن كا ديغانا horumarka ay sameeyeen waxaan aaminsanahay degmooyin badan oo go'doonsanaa in muddo a noloshooda ciriiri ku jirtay go'doonkaasi inaad ka saarteen oo aad ka xureyseen shacabkiina aada ka xureyseen gumaysigaasi muddada dheer haystay u diiday nolosha caadiga shacabka inay ku noolaadaan runtii waa wax lagu farxo intii ku dhimatay ama ku shahiidayna ila waxaan rajeynaynaa janaraatl fardowse inuu ka waraabiyo inta ku dhaawacantayna waxaan rajena ilaah ka rajeynanaa soo kabasho degdega mar walba shacabkiina wuu idin baahan yahay runtii waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uu furanta hore idinla joogo oo uu taagan yahay aaga hore waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida soomaali oo dhan waxaa ku waajiba in madaxweynaha ay ku daydaan oo garabkiina ay soo istaagaan mar walba garabkiinaan taagan nahay waad guulaysanaysaan insha allahu tacaala intaad qabateenna aadaa loogu faraxsan yahay cadowgaas khawaarijta inaad sii wadaan inaad dalka ka safaysaanna waa waajib dhammaantaanadana saaran idinkuna ka ciidan ahaan si gaaru idin saaran yahay waxaan kaloo rabaa halkaan baaq inaa uga diro shacabka soomaaliyeed sida aada la socotaan marxalada wadanka hadda u ku jiro meel lagu kala haray karo ma aha waa la socotaan ninkii loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wuxuu taaganyayaa aaga hore ee la dagaalanka khawaariijta meel lagu kala haro maaha go-aanada uu gaarayo waa go-aano loogu talogalay in lagu difaaco dalka iyo dadka soomaaliyeed maanta mushkiladana haysata waa mushkilad mastowrida ama dibada laga keenay lagula dagaalamayo shacabka soomaaliyeed magacooda lagula dagaalamayo dhulkooda inay ka qaxaan waa la socotaan fikirkaas <muchos> mustawridka o la keenay dalka la keenay dhaqaalihiisi wuxuu dul saaran yahay shacab soomaaliyeed ulinta dadka fulinayoo dhiigooda daadanayo waa dadk shacabka soomaaliyeed waa la socotaan maanta qof walbo soomaali ah in loo diidan yahay magaca uu hore u haystay oo ah soomaaliyaan ahay soomaalinu waa boqolkiiba boqol islaam ah fikirka la keenay wuxuu diidan yahay inaad adigu boqolkiiba boqol slaam ah tahay wuxuu diidan yahay inaad soomaali sii ahaatid wuxuu rabaa wadankaaga inaa ka qaxdid wxuu rabaa inaadan sheegan islaamnimada midda aa sheeganaysid waayla tahay marka in arinkaas lagu buraarigo shacabka soomaaliyeed ay gartaan cadowgooda hadafka uu leeyahay kana hortagaan weligoodna shacabka soomaaliyeed waa dadgeesiyiina ka damqanaya in ay sii saarnaato heriyadan khawaariijta ay saareen waxaa galabo baaq u diraya shacabka koonfur galbeed waa la socotaan koonfur galbeed waxaa go-doonsan degmooyin aada u ballaaran haddaan kasoo qaadno caasimada kumal gaarka a baydhabo hal kilomiter lagama soo bixi karo lamana tegi karo way go'doonsantaha

dadkaas idin go-doomiyey hadafkay leeyihiin waa dalkiina inaad ka qaxdaan inaad ka guurtaan waxayla tahay in loo istaago tere kale nidaamka ka jira meesha meesha waxayla tahay inay ku daydaan maanta maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda federaalk soomaaliya safka hore uu taagan yahay inta kaloo ka hooseysa waxayla tahay fadhi uma yaallo waxaan leenahay nidaamka adigaa lagaa rabaa inaad guubaabisid inaada towjiih siisid inaad si ina dagaal gelisid inay iska qaadaan heeriyadaas gumeysi ee khabaarirta ay saareen guud ahaan shacabka soomaaliyeed waxaan ugu mahad celinayaa taageerada ay u hayaan dowladda soomaaliyeed aad iy aad a u mahadsantiin